بسم الله الرحمن الرحيم iyadoo gudaha bamaanta deegaanada Soomaaliland uu si rasmi ah uga furmay imtixaanada shahaadiga ee fasalka 4aad ee dugsiga sare iyo fasalka 8aad ee dugsiga hoose dhexe ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd magaalooyinka saaka looga fariistay imtixaanada shahaadiga ee Soomaaliland waxaana si rasmi ah imtixaankan u daafuray mas'uuliyiinta maamulka gobolka degmada Boorama oo ay weheliyeen gudoonka wasaaradda waxbarashada Saka, degmada Boorama, oo ku suganahay waxaa si fiican oo qurux badan uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose. Way u fariisanayaan fasalka 8aad iyo fasalka 4aad. Ardayda, waxaan kula dardaarmaynaa in hal fariin oo kaliya oo ah fariintan u direyna waxa weeye ardayow, wax laga qaadayaa maaha wax lagu imtixaanayo oo culays badan. Waa wixii aad soo dhigato. Kaliya waxa lagu kala ogaanayaa wax dhigashadaadii si loo kala dadaal badnaa unba loo kala guuleysanaya. Runtii si qurux badan oo fiican buu ilaa iminka imtixaanku inoogu socdaa nabadgelyo ku bilaabmay ilaa heydankiina ku dhammaan doona imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 arday marka la isku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan waxa uu laga hawlgalay 72 goobood oo guud ahaan gobolka ah ugu yaraan 430 shaqaale ah ka shaqeynaya ilaa 50 gaadiidka ka mid ah kuwa publicaba iyaguna ka shaqeynaya ilaahay idinkiina waxaanu rajaynaynaa inuu si qurux badan inoogu dhammaado ardayda waxaan faranaa inay si deganaana oo ixtiraam ku jiro akhlaaqi ka muuqato ay waajibkooda u gutaan waxaan ka hadlayaa anigu halkan kaga beeganahay anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Camuud guud ahaan 17 goobood ee dugsiyada sare ee gobolka imtixaanku ka dhacay hadii ilaahay qadaro maanta ka bilaabaya 17 goobood oo dugsiyada sare hawlwadeennada jaamacadda ka socda waa 166 isugu jira 17 supervisor oo ah nimanka imtixaanka wada ee mas-uulka ka ah 22 caawiye oo iyaga kaalmeynaya ama assistants qolada la yiraahdo 4 kormeere iyo 123 macalin oo ah ilaaliyayaal way dhaarsan yihiin dadkaasi kitaabka ilaahay baa gacanta loo saaray waxaan ku dhaarsan yihiin inay u cadaalad sameeyaan ardadeena caruurteena inay u cadaalad sameeyaan wax kale ma aha imtixaanku 4 sano ee dugsiga sare wixii ardaydu soo baranayeen ayuunba sample yar laga soo qaaday sanad walba ayaa wax laga weydiinayaa si loo hubiyo ardaygu intii uu soo akhristay inta galayso waan u ducaynaynaa in Ilaahay faa'iideen ka wada dhigo iyo degmada iyo gobolkaba waxa weeye tijaabo yar oo cusub aanu sanadkan ku soo kordhinno waad aragtaan in wasaaradda waxbarashadu ay naga codsatay runtii intaanu fikrad soo jeedinay meel halkan kaga bilaabantay ayaanu geynayo aanu niri bal sanadkan culayskii badan ka qaadna culayskaa ku yar badnaa wasaaradda in sekendariyaasha dalka imtixaankooga ay ilaaliyaan jaamacadaha dalka 10 jaamacadood ama ku dhowaad waaba ka yaryihiin baan u malanayaa gobol walba jaamacadaha ugu mudan ay Hargeysa oo dhowr jaamacadooda mooye because ardaydeeda badan in gobolka Awdal gad ilaa Zeyla Awdal iyo Salal marka la isku daro jaamacadda midba mas-uuliyadii qaaday inay imtixaanka ilaaliso isagoo nabadgelyo ku qaba waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda galeysa inay guuleystaan gobolkana ay u soo hooyaan taariikh waa tartan waana qiimeyn ardayda lagu qiimeynayo waxaan rajaynaynaa arday kastaaba wixii uu bartay inay ka soo bixi doonto natiijada imtixaanka jaamacadda Camuudna waan ku amaanaynaa kaalinta ay ka qaadatay waxaana rajaynaynaa in ardaydaasi wixii ay barteen ay ka soo bixi doonto waana kaalin muhiim ah oo ay ka qaateen oo ugu jiraan waxbarashada waxa kale oo aan u rajaynaynaa dhammaan cid kasta oo ka shaqeynaysa inay cadaalad u sameeyso sida la sheegay waa muhiim waanay dhaarsan yihiin wadda qofka kitaabka wax ka weyn oo ka sarreeya ma jiro qof kitaab ku dhaarsanina wuxuu ku dadaalay uun wixii mas-uuliyadiisa ah Cabdirsaaq Cumar Macadowdiyo telefishinka CBA Boorama